بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملك استو جديد دعالة ذلك جوكتان ملك استو يحل لك استو يدين تهي كسو دوادا ايرو تي في ايو برنامج كيني اينو مانتو بلانسانين نغمق عدرناي ويرسيغا وياها ويرسيغا وياها وحينو كسو قادن دوننا حبين اينو كو احالي دوننا اما مقا عيدو وياهي ايلكي قميستها ايو ارامي دا تاغن برنامجكي نان ويرسيغا وياها و برنامج تحانا اما قوبانو يالا او انو يتبادن كاقا حضرنو سيدا مقا عكو حردان ويرسيغا وياها او ديغشادا اي وياها كو حيان داتكينا يدالكينا برنامجكي نان ماان تبوحونا غندونا دول كحادين كو ساليسان قودهان جيسكا افريكا ايو خوضب الله المالا قميستاها ايو ايل كو كتاقي ايو حالا دا اينو ماان تكو سوغان ناين geeska afrika ayaynu diirada saari doonaa waxa kale oo maanta barnaamijka haduu ilaahay raado aynu u furi doonaa qadka taleefanka qof walba oo Soomaaliyeed oo jecel inuu ka dhiibto wixii raayigiisa ama aragti tala iyo tusaale inta uu hayaba barnaamijka gudmar markaanu sameyno waxaanu furi doonaa qadka taleefanka hadaba qof walba oo doonaya inuu aragtidiisa ama fakarkiisa uu ka dhiibto barnaamijka waxaanu ka codsanaynaa inuu ku soo dhawaado darka raayiga iyo ujeedada iyo siyaasadda dadku way ku kala duwan yihiin laakiin aayatinka iyo mustaqbalka bulshadan iyo halka la dhigi doono aayaheeda waa mid ruux waliba uu ka dharagsan yahay ama waa mid ruux waliba uu diyaar u yahay inuu qayb ka qaato barnaamijka wuxuu isugu jiri doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo mid walba aan ku isleenahay waa muhiim inaynu iftiimino intaynu qadka telefoonka furin qodobka koowaad aynu barnaamijkeena ku furi doono wuxuu noqon doonaa sidatan dhammaan waa idin salaamayaa. Naasir aad baan kuu salaamayaa guddoomiye sare amina soomaali waan ku salaamayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa khiyaarta soo dhawaada. Barnaamijka qodobka koowaad waxa weeyaan heykalka dowladeed ee geeska afrika iyo hiiradka qowmiyadda soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa darka siyaasadda iyo ka maqnaanshaha meeqaamka dowladnimo ee bulshada soomaaliyeed. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa sawirka maanta ayaa ah suuriyadaada berri. maanta sawirka aad leedahay iyo weelka aad cugato unbaa berrina lagugu suuriyeen saddexda qodob ayaanu isdul taagi doonaa insha allah haduu ilaah iraado waqtiga aynu haysano intaanu marka qodobadeed u gelin araar ayaan horumarsanayaa sida caadada ah araartaasoo ku qotunto sancadaalaha ama ninka cad ee dollar la dheere waxa uu ka yeelay dadkeenna iyo aramida iyo xuquuqda iyo orkutaalada uu inagaga tegay taasoo un weli aan kari laana inaan hollinno sida laan la socno 1884-kii shirkii berliin ka dhacay ee loogu talagalay in lagu qaybsado qurumaha ku nool afrika iyo asia iyo koonfurta america wuxuu ahaa shir ka soo bilaabmay ama halkii laga soo aloosay dhibaatada in badan oo dunida maanta dacaladeed ka jirta ka taagan shirkaa waxaa ku xigay shir kale oo ka dhacay magaalada brussels dalka belgium 1878-kii kaasi waxa uu dhigayay qodobo ah in la ilaaliyo xuquuqda dadyooga duulaanka lagu yahay laakiin dhab jalaq looma siin soomaalidu waxay qalin tuurka ee qayb kaga noqotay in dalkeeda loo qaybiyo waaxyo waaxyahaasi oo mid waliba si gooni ah loola dhaqmay caado gooni ah aragti gooni ah awood gooni ah loo adeegsaday dollar la dheere imaatinkii uu qarniga uu dhulkeenna yimid ka hor bulshada soomaaliyeed waxay ahaayeen dad ol iyo deerkeed ah oo u heelan wax ka qabashada baahiyaha ku xeeran dad leh xeer beegti iyo dad musdambeed iyo meel loo noqdo dad ku faana muruqa iyo maalka dad ka faana waxayn yarida ama qoomaalka waxa la yidhahdo oo ah jeebka oo nacaska dadka ka ah dad ka faano waxayn yarida ee ku faano qaninimada ayay ahaayeen dadka soomaaliyeed caado oo may isan lahayn gumaystaha ka hor waxa loo yaqaano bilaa camalka ama inaan in la helo ruux soomaali ah oo gidaar fadhiya ama meel la tiixayo gaajo iyo daltabyo dadka soomaaliyeed waxay goor waliba ahaayeen dad ku faana hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah halganka qoriisku dhiibka ah iyo xeer beegti mar waliba alla ka cabsi leh oo janguysa nolosha marka dadka ay ku nool yihiin bulshada soomaaliyeed waxaa ka caaganaa
oo ay marnaba aysan dhaqanka iyo hiddahooda caadadooda aan laga soo dhex saari karaynin ama aan laga soo dhex heli karaynin, waxa loogu yeero shisheeye wax weydiisidka ama shisheeye kalkaal u doonashada. Soomaalidu way isdili jirtay, laakiin waxay isku dili jirtay sabab ama xeer ayay isku dili jirtay, iyo wax muuqda oo marka garta geedka la fariisto, budoqabaha iyo biyoqabaha ama ninka mudiciga iyo kan lagu yahay garta lagu haystaba wax loo kala garqaadi karo. San cadaaluhu marka inta uusan dhulkeenna iman, wuxuu marka horeba sii saanyaday ama uu sii ishaafalataystay amaba uu sii ishaartayba halka ay dadka ka nugul yihiin inuu ka abbaaro, halkaasoo ah waxyaabaha markaasi dadkeenna Soomaaliyeed guud ahaan siday u noolaayeen waxay ahayn qaab qabaa'ila ah. Qabaa'iladaasuna waxay lahaayeen hormuud iyo udub dhexaad iyo made ayay lahaayeen. Qabiil walbana wuxuu lahaa dhul daaqsimeed ama dhul beero ama kalluumeysato ahaado ama ugaarato ahaado, wuxuu lahaa meel lagu yaqaano oo cayiman ayuu lahaa. Barabax oo laysu gurmado abaaruhu markay dhacaan, markuu jiiraalku yimaado, kolkay xooluhu dhammaadaan, beeruhu markay ba'aan, dagaaladu marka lagu riiqmo, waxyaabo badan oo waxaa ka dhexeeyey heel iyo xoo ayaa loo oran jiray. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxaa tantoomeeyey oo meel ku xidhay oo dadkii ka maroojiyey gacantooda waa sistamkii uu gudugumeystaha dhigay oo uu keenay. Haddaba inta haddaan alaartayda kaga baxo, waxaan ku bilaabi qaybaha naloo kala qaybshay iyo dhulalkeenna maqan ayaan mid mid isu yeel durtaagay. Waxaana bu'da barnaamijkeena uu ku qotamaa dhulkeenaan la haysta ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ayuu bu'da barnaamijkeena ku qotamaa, sababtoo ah hadda korba waxaan tabiyey barnaamijka la yidhaahdo xasaradaha iyo dhibaatooyinka Geeska Afrika ka aloosan waxaa sal u ah maqnaanshaha dhulalkeenna. Ogaadeniya iyo NFD inta ay maqan yihiin oo ay dadkoogii ay xorriyad la'yihiin oo ay dadkooda talada iyo teelada ka maqan tahay, way adkaanaysaa Geeska Afrika inay nabadi ka islaaxdo ama nabadda seeskeeda la helo. Barnaamijkeena taas uu badan yahay. Insha allah wixii su'aala ah ood ka qabtaanno insha allah waan soo weydiin doontaan. Haddii marka aan qodobkayga koowaad ee barnaamijkan u gudagalo, heykalka dowladeed ee Geeska Afrika iyo hiiradka qowmiyadda Soomaaliyeed. Heykal dowladeed, dowlad waliba waxay leedahay nidaam iyo qaab ay u dhisan tahay, istaraatiijiyo, qorshe iyo himilaa u degsan. Heykalka dowladeed marka wuxuu maamulaa dowladdu dadka iyo dhulka iyadaa leh. Dadka iyo dhulka dowladda iyadaa leh wax laga weydiiyaa. Horey baan u sheegnay qaran wuxuu ka kooban yahay waa dad iyo dal iyo dad. Marka dalka iyo dadkaba dowladdaasi ayaa ka mas-uul ah oo waxa laga qabanayo iyo horumarkooga iyo cadow ka dhicintooda dowladda ka mas-uula. Marka dowlad walba waxay leedahay agaasin u gaar ah oo dowladaha kale kaga duwan, inkastoo ay jiraan meelo badan oo la wadaago. Waxaa markaa jira oo dhinac socda haykalka dowladda, waxaa dhinac socda waxaa la yidhaahdaa hiiradka qowmiyadeed. Hiiradku waxa waa himilo, waa waxaad higsanayso, waa mustaqbal waxaad higsanayso. Hiiradka marka dowladda ama qaran aan hiirad lahayn oo ifafaale aan lahayn oo saxan u maqnayn, dowladdaasi dowladnimadeeda waa mid ragaadeen noqonaysa oo aan sii socon karaynin, waa mid aanan sii socon karaynin. Dabadeed waxay markaa imanaya hiiradku waxaa dhala qorshaha. Qorshe waxa weeyaan waa qorshaha ayaa wuxuu dhalaa hiiradka ama halka la higsanayo. Haddaadan marka qorshe kuu oolin maanta oo daadka kugu soo jabay aadan mooska iska xiri karin oo kaaga dhibban aadan wax u qaban karin oo aadan dhakhtar samayn karin oo aadan iskuul jeexi karin oo aadan dadkaada baahidooda haqabtiir karin, dowladnimada aad sheeganaysa ama aad ku faaniso ee aad asaaga doonayso inaad isugu dheerariso noocay noqonaysaa weeyaan. Marka waxaynu la soconaa maadaama shan waaxood uu gumaystaha inoo kala qaybshay, shanti waaxood bal aanu eegno xaaladda ay ku sugan yihiin dadkooga iyo dowladaha ay maanta maamulayo. Kow, dalka Jabuuti ayaanu eegaynaa oo ka bilaabayna oo cirif ah. Jabuuti waxaa la oran karaa waa dal ka badbaaday dagaaladii sokeeye ama walaahowgii ka dhacay dagaalkeenna. Waxaa la oran karaa waa dal ka badbaaday tantoomooyin badan oo u gooni ah dadka Soomaaliyeed.
لكن دلك جبوتي وحانا كجرين وحا لو يقانو ديمقراطية دا اما فكر كحرطة قفك ودوني انو وحو دونو ادو دونانو او ما او ويدستو محل دا دا هور مركيسا اما ديمقراطية دا نوع لو يقانو فكر كعبر كفكر كعبر كنولوشا حيك سيجا انت وكمجرتو وحن اوغنا هاي غويس ايه قعانتو وكشي جولد جبوتي غويس كاسي واح بادن او دادك صوماليه اكو امانان ايه اجرا لكن مركا لغا هلايو حنكا رير جبوتي ما مدح دا جبوتي شعبا كما هلايو مدح دا جبوتي حنكا لو قبي صدر كاسانو اي صومالي بهدلنيت هالكا لسلهاوي قاري دونان هالكا لسلهاوي لغا قدين دونا انتبا مردعين ان حقا وصو بيعدو gobolada waqooyi ee isku horjiray British Somaliland Protectorate iyaduna 30 kaas sano ee dibaatadu iyo walaahow geeska Afrika ka socday waxay soo mareen marxalado badan oo ku saleysan ko Duljif iyo Darbijif iyo Dayday iyo Morayan iyo Jirri inta hub laga qaado in arday loo ardaynimo iyo layli dib loo layliyo oo iskuul lagu daro kadibna waxa lagu guuleystay ninki noocaas ahaa inuu iskuul lagu daro oo waxbarasho la siiyo oo role model uu u noqdo kan dambe ee ka daba socdo ilaa waxa la yiraahdo awrka hor ah ku dambe saanqaadkiisu leeyahay dabadeedna waxa la islaaxiyay nabad ka timid kas ay ka soo go'day bulshada Soomaaliyeed ee degalka taala nabadaasi oo aan waxba dhaafsisaneen nabadii ayay dadku ku caanamaaleen ku dhaseen ku barbaareen wax ku barteen ilaa maalinka maanta ku nool yihiin laakiin nabadii waxay noqotay nabad afarta geesba ka xiran oo albaab walba oo midab gaar ahna leh loo sameeyay xaaladda ay ku sugan yihiin waa mid qof walba ka dhargsan yahay anuu imaado italiyaniga qaybta ugu gumaystay oo qaybta ugu baaxad iyo bad iyo dad badan waxaa ku dhacay hagardaamooyin badan oo la soo maleegay waxaana ay isku biirsatay oo iyadu ay inta badan koonfurta Soomaaliya dibaatooyinkeeda ay u badnaayeen caasimadii ummada Soomaaliyeed maadaama ay ahayd waxay lahayd istaraatiijiyad gooni ah oo lagula dagaalamayo si loo hagaasiyo ee fafaalaha ama leerka ama ilayska ka baxayo caasimada ummada Soomaaliyeed dagaaladii lagu bilaabay tan iyo maalinka maanta way socdaan iyagoo maalin walba yeesho waji cusub ama shaar cusub loo soo gasho hawlaha ku foogan qarannimadeenana halka inta badan laga soo lugu ku yani laga soo arimiyo ama buddiga looga dhigo iyadoo laga dhigay in wax loo qabanayna waa koonfurta Soomaaliya waxaanu ognahay hay'adaha iyo dawladaha iyo qaruumaha iyo basaasiinta kuwa ugu badan halka saldhiga looga dhigay inay tahay meesha loogu magac daray gododka ku yaalo dhulka loo yaqaano xeebta jasiira iyo nawaaxigeeda ee la oran jiray xalane oo ahayd meel magac qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku faanto laakiin maanta loo bedelay godod laga soo alowso ama laga soo agaasimo xagaldaaca dowladnimo burburinta bulshada hay'adaha ugu badan ee waddankeena sidaa u siqaya meesha ay joogaan hay'adahaasi waxay laamo ku leeyihiin gobol kasto iyo degmo kasto iyo xaafad kasto oo waddankeena ka mid ah koonfur gobolada dhexe gobolada bari gobolada waqooyi gobolada maxalliyada waqooyi galbeed koonfur galbeed koonfur bari intaba way joogaan anu imaado dhinacaya NFD si aan barnaamijkay ugu soo koobo NFD tan 1926-kii aftidii laga qaaday ee shacabka reer NFD ay ku diideen inay kaga mid noqdaan dowladda Kenya ee sanad ka dibna qaadan doonto xurriyadda dhibaatadii lagu bilaabay iyo dilkii ilaa maalinka maanta uu socdo 36-kii Kenya waxay xurriyad qaadatay bulshada Soomaaliyeed oo gumaad iyo xasuuq iyo barakicin iyo bahdil lagu wada ayaa xurriyadda qaadatay 76-kii shirkii caruusha ka dhacay ee loo bixiyay shirkii is-afgaradka Kenya iyo Soomaaliya oo ahaa shirkii lagu axalay lagu soo afjaray jiritaanka bulshada NFD shirkan wuxuu ahaa shirkii aramida ku reebay dadka reer NFD anu imaada dhinacan markaa loo yaqaano dhulkan Abyssinia iyo dhulkan Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama Ogadenia anigu dhulka uma aqaano Ethiopia wayaanigu Ethiopian maahi dhulkaana iskale Ethiopian maahi anigu dhulkaana leh Ethiopian waxaa ah ninka manfaca iyo adduunyada ku haysta ee buuraleyda saaran laakiin anigu Soomaaliyaan ahay dhulkaana iskale laga soo bilaabo haadamo ilaa iyo gacanka tojaro dhinacaana ilaa iyo magaalada loo yaqaano Lamu
iyo buurgaabo iyo geedi oo badda ku taalla intaa u dhexaysa anaas kale dhulkayga magaciisana anaas kale cidda magac u bixin kartana waa aniga oo soomaali ah cidda la gorgortami karta dad kalena waa aniga inta talada aniga la igala masuugayo ee laigala meermeerayana wax dhici karaya ma jirto wax socon karayana ma jirto nabadda la sheeganayana waranka aniga aan sito anoo soomaali ah waranka aan sito ayay nabaddaana ku xiran tahay qodobka hadda intaa kaga baxo darka siyaasadda iyo maqaamka ayaan u gelayaa siyaasad darka siyaasaddu waxay leedahay wejiyo kala gedisan iyo muunado kala gedisan iyo maqaamyay leedahay siyaasaddu marna waxa weeyaan waa midi laba af oo marna iyadaa ku guysa marna adaa wax ku gooya tan iyo maalintii gacanteena laga bixiyey awoodda maamul iyo martabadeed maalintii gacanteena laga bixiyey uusan cadaalaha gacanteena ka saar ilaa maalinka maanta ah waxaa socda midi maalinba maalinta mise dadkeena goynaysa mididaasoo adigu magacaa doonto ugu yeel gobolkaad joogtidba magacaa doontada ugu yeel laakiin mididaasi waa midi maalin walba hadba dadka inaga mida maxaasteenna iyo maatadeenna iyo caruurteenna iyo haweenkeenna goynaysa siyaasaddu marka ay hayin kuu noqoto oo adiga aad siyaasadda sida faraska inta aad keena geliso aad siyaasadda maamusho waxbay tartaa laakiin markay siyaasaddu adiga hayin kaa dhigato oo adiga ay ku maamulayso oy dooxooyinka sidaa ku dhex marinayso oo badda ku jiirsiinayso oo webiga ku jiirsiinayso oo buuraha kula fuulayso taasi siyaasad ma aha waa mididi oo adiga aad dib baartay aad isugu dooxayso maqnaashaha meeqaamka geeska africa talo iyo tiro iyo tayo iyo dad waxaa camira waa ummadda soomaaliyeed waddamada geeska africa ku yaal waxaanu la soconnaa in loo sameeyey orol la yidhaahdo igaad haddaanan qaldanayn 1986 ama 78 labadaa sana mid ahaan baa la sameeyey waxaana lagu sameeyey magaalada jabuuti igad samayntiisa hindisaheeda waxaa lahaa bulshada soomaaliyeed dib baan u dhiganayaa qaabkii hindisaha iyo ciddii abaabushay iyo qaabkii halku ka yimid laakiin waxaan rabaa inaan ifiyo igad sababtii loo sameeyey iyo sababta maanta ay u maamushay geeska africa waa laba arrimoodoo kala gedisan hageldaaca dowlad beesha caalamka ay ummadda soomaaliyeed ku hayso waxay u soo martaa wax loo yaqaana amisom hageldaaca amisom hageldaaca igad hageldaaca jaamacadda carabta hageldaacaas intaas oo arrin oo urugo iyo orkutaalaba leh waxa ay ku foog yihiin waa dadka soomaaliyeed oo keliya cid kale kuma fogno intaas aan ka hadlayo ee hay-adood ee dhaqaalahooga leh oo international community wax lagu yeero ambeesha caalamka ama maxaliyada world bank ha noqdo ama african development bank ha noqoto ama maxaliyada hay-adaha dhaqaalaha adduunka bixiya ha noqdaan intaba waxa ay ku foogan yihiin haddii geeska africa laga hadlayo waa ummadda soomaaliyeed kenya kuma foogno ethoobiya kuma foogno meel kalena uma socdaan marka maqaamka siyaasadeed ayaan taagana darka siyaasadda darkii siyaasadeenna waa mid weyd ah marka loo eego halka ay ahayd inaan maanta ka joogna geeska africa siyaasadeenna waa mid weyd ah oo run ahaantii qufac hadday qufacdo ay nafta ka agugeyso sababtoo aan sidaa u leeyahay waxa weeye ma jiro lamana hayo hanaan siyaasadeed oo magaca soomaaliyeed ku jaan go-an oo kor iyo gadaal iyo horba u socda oo waxa caalamka ka dhacaya la jaanqaadaya oo caalamka halka yacni lagu wada hadla inta taga miiska garaacaya oo ka dhaadhicinayo bulshada adduunka inaynu noocaan ahayn ma hayo siyaasadaas anigu idinku haddaad haysaan waa gooni maqnaashaha ayaa kusoo gogoonaya qodobkan aynu ka maqannahay iyadana mar haddii qarannimo iyo ummadnimo iyo qoomiyadnimo aad u jirto waxaa qasab noqonayso intaaba waxyaabaha wadeecada iyo widka u diidayo inaad ka shaqayso laakiin haddaad ka shaqaynayso intaaba inta lidka ku ah dad ka shaqaynayso way adkaanaysaa inuu meeqaamkaaga uu sare usoo kaco waxaa jiro hay-adaha aan ka sheekeynayo marka laga hadlayo igadoo kale inay soo galeen ama ay soo xabteen saraakiil soomaaliyeed oo qaarkood inta badan ama ilaa iminka oo ah dalka kenya laakiin soomaaliga kenya ku noolo dhulkaa la haysta nfd degan
haduusan lahayn buur uusan ahayn ama uusan buur ku tiirsanayn. Buurtu waa maxay? Buurtu waa qarannimada soomaalinimada iyo qarannimada iyo qoomiyinimada ayaa buur ah. Qoomiyinimadu marka ay ribato oo dhutiiso oo ay laangarayso dadkii qoomiyinimada ku faanaya ama hiigsanaya ama soo hiigsanayayba waxay noqonayaan dad dib u istaago oo halkaa laga faratayso. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena ayaan u gelayaa inta aanan qadka telefoonka furin. Qodobkaas waxa weeyaan sawirka maanta ayaa ah sooyaalka berri suuriyadaada berri. Sawirka maanta ayaa ah suuriyadaada berri. Sawirka maanta inna laga haysto qoomiyaddeenna marka laga hadlayo, inta aan ka soo hadlay oo la farshaxankeeda la sameeyey oo gidaar lagu dhajiyey weeyaan, qayb baan marka ka soo qaadanayaa. Dhulkan Soomaali galbeed ayaan ka hadlayaa. Waxaa la yidhi waxaa dhacay isbeddel, waxaa la tumay wilwilo, waxaa la tumay seylici, waxaa la tumay dhaanto, waxaa la tumay walasoqo, jaandheer, beerrey, wax oo dhan. Waxaa la yidhi isbeddel baa dhacay, isbeddelkaasoo geeska Afrika ka dhacay, Itoobiya ka bilowday. Isbeddelku wuxuu noqon doonaa mid mataqaana qumbaha qoobabka qumba lala galo, mid la baraaro oo la noolaado. Isbeddelka yuu u dhacay, yaa sarsiday, yuuse matalaa weeyaan marka inaan isweydiino. Dalkan abisiiniinta ama Itoobiya loo yaqaan, tan iyo intii uu laga soo bilaabo taariikhdooda, markii laga soo bilaabo Yakuna Amlaak ninkii la yidhaahdo ee ahaa ninkii ugu horreeyey ee saami ah oo xukun ka qabta dhulka, marka laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka maanta ah marka lagu yimaado oo ninkii Malla Sanaawi ugu dambeeyey uu gacanta ku hayay meesha marka lagu yimaado dhulka, waxaa maamulaya maareynaya dadka saamiyiinta. Saa hore u sheegnay, xaamiyiin iyo saamiyiin weeyaan waxa laisku haysta geeska Afrika. Dadka saamiyiinta ah oo ka hinaasan oo diidan awoodda iyo baaxadda iyo dhulka bulshada xaamiyiinta ah diidan weeyaan horta waxa maamulka isaga dambeeyey. Dad badan markaa waxay filayaan oo waaya arag ah haddii maanta ay dadkii xaamiyiinta ahaa oo bahweyntii kushaytiga qof ka mid oo kale uu haabtay inuu maanta meesha qabto, waxaa suurtagal ah in siday saamiyiintu ee Tigre ile Amaara intaasoo qarnay oo maamulaysay Tigre intaasoo sano u haystay waa isnaasnuujinayaan haas nacbaadaan, laakiin xulufaysi hoose oo midab iyo diin baa ka dhexeeyey. Laakiin waxaa la filayay haddii maanta ay qoomiyad ka mida qoomiyadihii kowshiyiinta ee la cadaadinayay ee la bahdilayay ee la murudugayay ee la barakicinayay ee meesha qabsadeen, waxaa la filayay darka siyaasadda inay ku soo siqaan qoomiyadaha sida Canfar, Soomaali, nimankaleeda Agow inay ku soo siqaan iyo dadka ku nool koonfurta Itoobiya sida Siidaamo iyo Baaliya iyo Hadiya iyo qaybo ka mida dadka Umotogal isku yaado, dadkaasoo guud oo marka diirsooca la sameynayo laysku raaciyay inay yihiin kooshiyiinta bari, kooshiyiinta bari loo kala saaro kooshiyiinta bari ee buuraleyda iyo kooshiyiinta bari ee hoose iyo kooshiyiinta bari ee bartamaha loo kala saaro. Tii ma dhicin. Waxaa kaloo la filayay haykalka dowladeed inuu wax iska bedeli doono, qaabka inuu wax iska bedeli doono. Marka qaabkaasi sababtu wax isugu bedeli waayey horey waan oga sheekeenay, haddana in yar baan dul marayaa. Kow, waxaa ka mid ah arrimahan soo socda. Marka ugu horreysa, waxaa horta muhiim ah inaynu wax ka ogaano yaa talada Ethiopia ambasiiniyiinta dadka liyaada taladooda horta yaa ka go'daa, taladu maxay tahay, sidee u samaysan tahay, ma wax la bedeli karaa, ma wax wax lagu biiri karaa, ma wax wax laga dhimi karayaa? Waa inaan horta isweydiino. Kow, waxaa jira wax la yidhaahdo Fataha Nagas, hadda kor baan ka hadalnay, horeyna waxaa uga hadlay Dr. Zakaria oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. Fataha Nagas waxa weeyaan waa nidaam diimeysan oo lagu xafido oo sir ah cidda istraatiijiyada ama qaabka Itoobiya lagu hagayo, cidda lagu aaminayo, waa buug uu ku xafidaya oo qarniyo jira. Maxaynu ka ognahay dadyooga masiixiyiinta ah ee masiixiyoobay ee Soomaaliyeed ee xilalka ka qabtay Abisiiniya ama Itoobiya magaca dotoguyan, maxaynu ka ognahay dadyooga masiixiyiinta ah masiixiyoobay ee Soomaaliyeed ee xilalka ka soo qabtay dhulka maanta loo qaado Itoobiya ama Abisiiniya, dadkay yihiin iyo halkay joogaan waynu ka hadli doonaa. Intaa kadib, haddii markaa la isku dayo sheegista dadkaasi
aanu sheegnay ee Soomaaliyeed ee masiixiyoobay ee ku milmay maamulada ama nidaamyada Fatax Nagas oo aaminsan yahay ku milmay haddii aynu damacnay inay aynu sheegnana waxaa imanaya arrimahan soo socda. Kow, waxaa jabaya ama buraya qodobo ku xusan heshiiskii ku xardhanaa buugga sirta ee lagu dhaqo Ethiopia. Haddii la sheego haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Haddii xataa la damco in la sheego, waxaa buritaan ama ka horimaan ama jabin ku noqonayso buugga Fatax Nagas oo ah buugga sirta ee lagu dhaqo Ethiopia. Marka dadkaasi goor iyo cayaan waxaweye waa mooyaan, way qarsoon yihiin. Laakiin maalintii ahaataba waa lasoo sheegay. Midda labaad ee arintani u salka ah sababta isbeddelka qaybta sare ay u soo haaban laayihiin dadka wadaniyiinta waayo haddii Ethiopia da ay sheegayaan uu ninka Soomaaliga uu Ethiopian yahay dee wuxuu noqon lahaa madaxweyne, haddii ra-iisul wasaare uu buuxsamay wuxuu noqon lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, hadduusan ra-iisul wasaare ku-xigeen wuxuu noqon lahaa xaakimka ugu sarreeya ee Ethiopia, hadduusan xaakimka ugu sarreeya Ethiopia noqon wuxuu noqon lahaa madaxweyne. Intaba wax ka hortaagan oo marka laga hadlayo qaabka wax naloogu dhigayo ama naloogu yeerinayo ma jirto, laakiin siraa jira. Siraahaasi weeyaan siraaha diidan inuu qofka Soomaaliga uu laamaha sare ka mid noqdo. Qodobka kale ee shuruudda ah iyadana halkan ku jirtaan ayaan idin soo bandhigayaa. Shuruud ku gudban ka mid noqoshada heykalka sare ee iyaduna waddanka Ethiopia lagu dhaqo waa mid sheegayo qofku inuu yahay nin masiixi ah uusan ahayn qof muslim ama islaam ah. Taasi oo ah heshiis lala galay wadamadii reer galbeedka ee ilaa 700 oo sano lasoo dhaafay si taban iyo si toganba u caawinayay Ethiopia. Waa heshiis qoran oo wadan walba oo reer galbeed ah oo ama markaa teknolojigiisa uu xoog badan yahay ama uu awood badan yahayba la tuso noocaasi inuu heshiis noocaa a jiro, dabadeedna qalinka ku duugo, dabadeedna si taban iyo si togan si positive si negative u caawiya ilaa maalinka maantana waad ogtihiin sida qaabka loo caawinayo nidaamka meesha ka jira. Qodobadaas iyo kuwo badan oo halkan ku hayno ayaa horta qayb u ah saldhigna uu ah inuu qofka Soomaaliga uu halkaasi aadin haddii ay wax isbedelaan. Isbedelku kuma yimaado ifafaale iyo ishaafalateyn ama iska hadal. Heshiisku wuxuu ku yimaadaa marka uu dhaco ama la helo qowmiyadnimo taagan oo aaminsan waxa ay yihiin haddaysan meeshaasi ka helaynin inay ka huleelaan. Laakiin taasi weli ma hayno. Haddaysan dhalan doonin qowmiyadda saas u awood badan, haddaysan dhalan doonin ma aan la sheegin. Intaa markaa qaybaheennii hore ee barnaamijka ayaynu ku soo afmeeri doonaa. Waxyaaba badan oo kale ayaa jira oon dulkaxaadin ku samayn doono oo ku salaysan hanaanka maanta ka jira, dagaalkeenna ka jira, gaar ahaan dhulkani ee Soomaali galbeed ama Ogadenia ama Somali State. Waxaa doonto ugu yar dhulkaasi waxa ka jira dadka Soomaaliyeed oo sidaan sheegnay ku dhawaad 200 oo sano ay taladoodu maqan tahay, talo maqan iyo teelo maqan iyo go'aan maqan, saddexdaba waa teeladii iyo taladii iyo go'aankii intaba way maqan yihiin. Marka dad intaba ay ka maqan yihiin siday marka la yiraahdo ismaamula oo wax soo dhista maxay sameyn karaan? Taladii gacan uguma jirto, teeladii gacan uguma jirto, go'aan qaadashadiina gacan uguma jirto. Laakiin waxaa la yiri isa soo maamula. Ismaamulo micnaheedu waxa weeye waa isdooxa oo isdila oo ismariya oo beelbeel iyo jilib jilib iyo arda arda isu dhameeya weeyaan. Gordhow waxaan furi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo qayb khadka telefoonka. Waxaa naga xasuusinaa hadduu Ilaahay yiraahdo si asluubaysan oo soomaaliyeysan oo xushmadaysan wixii aragti iyo fakar iyo aarahba aad hayso inaad usoo gudbiso. Dadka midida daabkeeda haya ee ku suntan magaca Soomaaliyeed ama qowmiyaddeenna matala waxay u baahan yihiin talooyin. Talooyinka u baahan yihiin waxa weeye talooyinka la wada leeyahay, ma ahan talo kuu gaar ah ama aniga ii gaar ah, ma ahan taladay u baahan yihiin nimanka midida daabkeeda haya. Taladay u baahan yihiin waa tala wadareed, waa tala qowmiyadeed, waa ifafaale iyo wax ummadani wax u qabanaya ayay u baahan yihiin. Marka insha allah qadka telefoonka furayaa si aan markaan barnaamijkeena meesha uga sii wato.
أجيك هالكي بان كسي وضع إنا إن واحد شراء ورر سيدة دابا حق لهلا أيا تلا لهلا بي سوماليدو ترادا وررك أما حقها كسو برقانا يا أما لغسو اللالين يا ديغانا دي ناسي قفك أبوه ريا أيا سودة وين يا السلام عليكم الو عليكم السلام ورحمه الله والله المغ كسروا قاد عدكاك فضلا ادي ما تسن بغاي ولا المصطفى الله يرحمه ان واحد كسو حصيا جرمنو اوكي مصطفى سودو وسودو ولا لما حد ارن تلا يتلا نو سو بيرنيسا waxaan waxaan ka soo jeedaa dhulkan ee Soomaali galbeed aad ku tilmaantay ee Ethiopia waan ku fahansanahay Mustafa maxaad markaa walaalo adiga mahadsan ee adiga magaca doonto meeshaas waad ugu yeeri kartaa ee marka xanaafi ma jirto dibna ma jirto caabna ma jirto marka maxaad aniga shakhsiyan walaal waxaan ka hadlay mubtadaayeen iyo sida wax u arko mubtada waa sidaas weeyaan soo dhawo walaal adoo mahadsan iskuma haysana horta Soomaali galbeed ee waxaan isku haysanaa reerka doonaa degnaada qabiil kuwaad doonaa degnaada Ethiopian isku haysanaa maadaama luuqadeeda labaad ee amaystir luuqadeeda koowaad ba aan ku hadalnaa ajay amaarayga aan dadka Ethiopian kale mowtaystabeecafaani aan isku diinahaysta kale laakiinse intaasoo qeybo qowmiyadood ba ku nool Ethiopia ma fahanta marka aan kaa dhexgala Mustafa aan kaa dhexgala walaalo waad mahadsan tahay fakarkaaga waa soo dhaweynaya adigu marka waxaad aaminsan tahay inaad nin Ethiopian tahay oo wadani ah oo dhulka wax ku leh oo luuqadiisa labaadna ay aaminsanahay walaalo in Soomaali wax wala la qaybsan karin Soomaali waa tii cunta waa tii qabiil isku disha waa tii iyadoon isku maqan marka Ethiopianka waa nin walaalkeeya waxaan aaminsanahay in Ethiopiana aan ahay waxaan aaminsanahay in Ethiopiana inaan wax la qaybsan karo waa hagaag Mustafa hal su'aal baan doonaa inaan ku weydiiyo waa ku maasan tahay fikirkaagana xor baad u tahay maxaa haddaad nin Ethiopiana tahay oo talada iyo arrinka iyo go'aanka waddanka lagu dhaqo ama maqaamka siyaasadeed ee waddanka laga hago maxaad waxa uga qayb qaadan weyda ama lagugu ixtiraami waayay horta wax weeyaano horta intii ma la sanaawi uu jiray horta waxa iska haystay moogtay dowlado iskaga dambeeyay cabdi maxamuud cumar iyo ninka niminka haysta ma fahanta meesha soomaaliland ma fahanta waa gartay mustafa cabdi ninka leeyahay waa gartay waa calankii aan laga bedelay calankii aan ogaadeenaya calanka Soomaaliya horta calaamada ay Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa calanka ku taala in laga saaro waayo Soomaaliya wax la qaybsan karaa ma jirto okay Mustafa aan ka dhexgalo adigoo mahadsan walaalo adigu markaa ma Soomaali ka carar baa tahay oo mar haddaad leedahay calankii iyo ilaas calanku iyo soomaalinimadu waa sumad waa qowmiyad haddaad kenya joogtana soomaali baa tahay haddaad jabuuti joogtana soomaali baa tahay ninka oromo iyo ninka cafwaxaan ahay anigu haddaan ahayn in ogaadeyna waxaan ahay soomaali ka carar waxay igu kalifayaan ku sheegaya anigu soomaali ka carar aye waxay igu kalifayaan koox waxaan arkaya muqdisho waa isqarxinaya Soomaalanu imo qabyaalad bay isku haystaan xagga kale u imo wax Soomaalida iyadii waas xataa qurbaan nin Soomaaliya nin ka Soomaaliya xaasida qofkii oo qofkii nin Ethiopiana ku imo maay ku xaasid maay ama si kooran maay ama wallahi billahi reality aan ku sheegayaa Soomaali waa tii qabiil isku urursta waa tii wax Mustafa walaalo walaal Mustafa hal yahow raaliyo haw
dad badan baa qadka ku jira. Waxaan doonayaa su'aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo adoo mahadsan. Eeg walaalo, waxa weeyaan dhibaatada iyo inta dhib male, laakiin halo halo مصطفى وكب حمية واكما ومولود علمي احمد سيف وين اوكي دكتور مولود علمي سيف سودو وحمل انك مصطفى قدك وكب حي ان ولا لو ما تلا يا تيلا كل برنامج وا داونيسي تلا يا تيلا يا ارين ما حد نو سو بيرن سادي وا ماتسن وهجاك مركا ان خافك وحنو كهدلني بلشدة الصوماليات كنا نقول كاسي محاكر هاي بي حنانك اما هيكل كدولادات اني قيب كان نقدان ان هورو سعود كا ايو وحقبت كا محاكر هاي بي جيس كا افريكا قوميات الصوماليات داتك وقوب بلارن وقوب الوين ويان ان اريما حاسي محاكر كورا كرتا فايسر وعلا دادو بحسن هاي برنامج كلي هو برنامج شادي تحدوين وكلي واصح انا كلي ماشي يقف في السوم كلي انا حق قرن قرن صعب دوي تاثير حيره وهاك سو دوو اقول لي غلط مرحله افريكا ما دابو تشي دوبا مش عارف غلط مرحله افريكا ام ظروف تو دي غلط غلط واحد كنت تو وحيسا وفات مغ مغ يوم ما رصب بس على وقت كنت وحيسا افريكا تشي بوك اوكن اي اي يا راعه يا عاصمه ما في واحد رشاعه كل ريقي ومرحله وسيدة وهجاك مركا أت قومي إني ماذا كتب مادو مصطفى ضدك الصوماليات لوكا يمك الدجان أدو ديجان كاسكسو جيدا باتري إن قاب إيه أجاسن ينظام أيال لجويري سو هجاجستا إن عدالة در بدن يو إسخردوف بدن ضد طبعا يا ترى إن تلاقى أد مركا برشدة الصوماليات أما ما رحت مديد داب كده هيس أدوس وجيدني سو ما هي تهدي وما تصن إن أنا كأرضا كل الكاتا كسو ترى الصومالي ده ما الصومالي تيرين كاتا من لو بيجي طبعا مرا ودي كنا سلا عنها سلا يوحى يا حي كل الكصومالي ده يا حي كل الكصنام ما تروح للدول الصومالي gashan la'aanta iyo uga sharcaanta iyo siyaasadda aan meel kale ku hayn bay ka mid tahay warba geedigan lagu jiraa waan gartay waadan ugaadeen iyo nahay ugaadeen kuwa waa beeraha degan meel ka mid a anigu dadka degan maa nahay beerahaan dadka kugu weliba wax soo saarka badan maan kasoo jeedaa gobolka ariwa laynaado inkastoo lagu dhigto noqon laakiin saddex gobol u qaybsan maan kasoo jeedaa arawa marka adoo raalli ah adoo raalli ah هروا بالنوب حقو كويا لا هروا بلدتك ويفتيمي هو مركي توب يلا دعو شقي وكري يلا وقوي وكري يلا مركا وقوي وكري يلا مركا هو عاصمة دوية وابلا عاصمة تشكشيكا وشي قلب وقوي يا قلبات وقصر رغم دوية مركا قبل هان مركا ايميك لكن واجيكشيكا ميا وقبل كفافن أبا أبا فافن يا ستي بوكا كرسية نبا لوطا يديا تايمنا فافن بالرعية تايمنا ستي سلاتين بقول كيلا ستيتا وش الرعسية فافن مرعسية وشتي مرعسية وهجاك مركا مدن موليد محا مركا هذا كاغا مرتدي ساما او قدام بين اد اسو جيدين اسا بلشودا كداوان اسا سوماليات اد ديگان كاكسو ود جيدان ادوغو ما امي سنتهي اناد انين اتوبيا انا تارت وانا مثلا انين اتوبيا انا انا حي dala shaahad Soomaaliya ahnaado laakiin madaba waxaan ogmeysta qeybiye oo reer galbeed qeybiye dadka Itoobiya ana nahay wada isna oo Itoobiya oo Itoobiya ana bisaray oo Itoobiya barahay Soomaalina waa ku hoos ku saddex iyo kumti qoomiyadood tan lagu qiyaasaa degan oo ciid maxay raabaay ku kala aftirsada qoomiyada kala gaar ah diimo kala gaar ah haysta nin muslim ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya laakiin Itoobiya ana barahay waa hagaag hadalkeena waxaa ku jiray dabcan qofka soomaaliga ee degalka yaalo magaca Ethiopia 1900 iyo 300 kiiba la bixiyay
kahorna waxaa soo malmalay oo soo hagaajiyay ninkii loon jiray Minilikh, magaca Itoobiya la yiraahdo oo lagu aftirsado oo identity ahna ma jiro. Marka adigoo Soomaaliya oo dhulka degan, maadan awoodin inaad la timaado magac adiga aad leedahay oo aad ku dhawaaqi karto. waxba waa xilligii gumaystaha unba la wada calaamadeeyo Afrika iyo magacyadan iyo sida loo kala sarsaray iyo calamaankan iyo baasaboradan iyo tiisayaashan bada gumaystayaashii yimiday nooguma horeynin. Oo dee Soomaaliya shan bay ahayd markay ahayd, oo dee waa tii Somaliland British iyo France, Somali France iyo Italia iyo Somali Kenya iyo maxaa la dhahday areadan oo Ethiopia. Waa markii lacag ka dartay Soomaalinimada waa tii la qaybiyay saa loo kala daadiyay. Haye. Ee Soomaalidii haddii lagu soo xidhan lahaa waa dagaal soo dhisan iyo sixdeed xidhan ma la galay si Soomaali la soo cisho. Laakiin Soomaalidii baabatay noqon weyday wax laba sitaan oo iyadii baa soconaysay ilaa maanta bay soconay. Su-aasha ugu dambeyso Dr. Seif, su-aasha ugu dambeyso 1984-kii dhulkeena Soomaaliyeed inagoo baraad la oonan ogeyn ayaa la bixiyey oo gumaysiga Itoobiya la siiyey, talana lagama gelin, waxba nalagama weydiin. Waad og tahay dad baa ku dhammaaday jigjiga iyo oobare Booroma, Hargeysa ilaa Burco, ilaa iyo Doolo gobolka la yidhaahdo oo Wardheer, dad baa ku dhammaaday Soomaaliyeed. Sideen markaa iyadoon weli aadan lagaaga talagelin dhulkaagii xoogga lagu bixiyey ee xeelasalaase la siiyey, adigoon weli lagaa talagelin oo taladiisa aad wax ku lahayn oo taladiisa wax ku lahayn, sida waa oran kartaa inuu Itoobiyaana nahay adoo soo gunaanadaya. Kolay abroona u soo sheegta waa arkun oo laynagalama tashin, laakiin Soomaali waxay tiraahdaa hadba salaadii joogtana jiraa waxaatiisimaad male waa hagaa barbaarasa Soomaali usoo jeedinaya waxa weeye waryaa ree hebele iyo afkar siini waxba tari mayso, yaa ree hebele iyo afkar siini waxba tari mayso. Itoobiyaanbaa taa Itoobiyaanimadii waad aaminsan tahay. Dowladda Itoobiyaana waa dadka boqolka milyan lagu qiyaaso, wataad uga qaybsantaan qowmiyadda saddexaad ee waateedo waxaana qowmiyadda labaatan waa uga qaybsantaan yaa ree hebel iyo afkirsiin iska daaya cadaalad iyo sinaan iyo Soomaalinimo isticmaala af keliya iyo luqad keliya weji keliya iyo gacan keliya yaasha iskuna duubnaadaan oleeda taanka usoo jeedinaya waxa wey waryaa ree hebel wax laga baxo waaaniyo anaa diribuusiy anaa isaaqiy anaa cisiy anaa bartira iyoanaa ha laga baxo waryaa Soomaaliya la isugu yimaadada. Waa sax, aad bi aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Mawlid Cilmi Seif oo kasoo hadlay dalka Germany. Waxaa kasii horreeyay walaalkeen Mustafa oo isagana kasoo hadlayay dalka isla raalli hada Seif wuxuu kasoo hadlay Switzerland, ina kalena Germany. Halkii waan kasii wadaynaa kowley gabagabadii barnaamijkeena qeybaha ugu dambeeya kusii saqaynaa. Run ahaantii waxa weeyaan aragtida iyo fakarka dadku way ku kala duwanaan karaan, laakiin waxaa jira dhibaatooyin badan oo bulshada Soomaaliyeed u gaar ah oo loo gaar yeelay, sida dhulkoogaasi la bixiyey iyadoon lagala tashan gumaysigii Ingiriiska oo ugu badan dadka haystay dhulkeenna. Qayb ayuu ka ahaa inuu bixiyey dhulkaasi reserve area, hawd iyo garden iyo dhulkaasoo dhan ninkii bixiyey isagu ahaa. Dadka Soomaaliyeed markaa ilaa maalinka maanta oo boqol iyo intaasoo sano laga joogo, weli magdhow lagama siin dadkoogii la gumaaday, magdhow lagama siin dhulkoogii la qaaday, magdhow lagama siin magaalada qabsashada Xarar oo magaaladaasi ay maalin kaliya ku dhimatay 90,000 oo qof lagu dilay oo moroduu ka dhacay oo hantidii dadka la qaaday. Ilaa iminka maanta magdhow lagama siin, lagamana wada hadal. Qofka marka uu markaa taloobayo waa inuu marka la tolaynayo tolnimadii waa kor u qaadayna qaran baan ka dhigaynaa. Haddii la yiri Itoobiya waa qowmiyada isu tagtay, qowmiyaduhu Itoobiya intoodba waxaa lagu qabsaday xoog iyo awood baa loo adeegsaday. Awood reer galbeed ayuu ku qabsaday Minilikh Itoobiya iyo ninkii loona jiray Mokonnon. Awooddaasi waxay ahayd dhaqaalihii iyo saanadii iyo ciidankii ay reer galbeedka ku caawinayeen Minilikh iyo ninkii raggii labidka ahaa. Ilaa maalinka maanta ah Itoobiyadaas la leeyahay waa qowmiyada isu tagay, waxaa lagu hayaa awood iyo xoog iyo qasab. Qofka Soomaaliga ah wuu ka duwan yahay qowmiyadahaas kale ee boqolaalka ah ee kale uu ka duwan yahay, sababtoo ah wuu ka dhul ballaaran yahay, wuu ka baaxad badan yahay, wuu ka deegaansan yahay dhulkana isagaa iskale. Sideen markaa haddii aad Itoobiyaan tahay oo nin Itoobiyaana tahay, maxaa diidan inaad noqoto hoggaanka waddanka? Maxaa kaa hortaagan, maxaa kaa hortaagan inaad noqoto, maadaama qowmiyadda labaad ay maanta Soomaalida saddexaad aan iraada ay yihiin, maxaa ka hortaagan in hoggaanka waddanka, maxaa ka hortaagan in
ay noqdaan dadka talada waddanka wax laga siiyo ama wax laga yacni qayb geliyo. Waxaynu ognahay dowladdan iminka jirto inay leeyahay isbeddel baa ka jira, waxay soo magacowday 20 wasiir iyo intaas oo wasiiro kale ku xigeenno. Hal wasiir ayaa dadkii Soomaalida ahaa oo qoomiyadda saddexaad ahayd, hal wasiir ayaa kusoo beegmay. Halkii wasiirna waanu ognahay 2-3 wasiir dowlayaal oo ayaa iyadana saami u heleen. Sidee markaa qoomiyaddii saddexaad ee waddanka ugu tirada iyo tayada badnayd inay hal ku yeelato, qoomiyaddii labaadna inay 4 ku yeelato, qoomiyaddii koowaadna ay wixii o dhanba haafka ku qaadato, meeshaasi marka maxaa ka muuqan kara? Dadkaasi sidee markaa u sii jiri karaan ama wax u sii wadaagi karaan haddiiba ay dhacdoba in la sii jiro oo Itoobiyada maanta ay sii nagaato haddiiba ay dhacdo? Marka wixii tala iyo tusaale ah ood haysaan waxaad nagu soo gudbin kartaan taleefankaasi. Waxaan jeclahay dadku inta badan inay dhegaysiga iyo ka xiisaynayaan inay soo hadlaan. Qaybihii ugu dambeeyey ee gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Waxaa jira warar dhiilla xambaarsan, dhiilladaasi ama xumaantaasi waa wax la fili karayay, waa wax la filayay, waayo sida qofka hanaankiisa laga gartaa sida uu doonayo wax u sameeyo, hanaanka qaabka aad u socoto, haddaad nin adagoo dee mataqaana wax dili karayo wax badbaadin karo maxaa lidhahdaa leh waxna dee badbaadin karo oo dee garasho iyo guuba leh haddaad tahay nin martigashi leh oo magan geliya leh haddaad tahay sidaa u socotaa laga garan haddaad leh waxba hina iyadana sidoo kale. Horey waxaan uga hadalnay barnaamijyo badan oo ku salaysan sida suhdimaha ay u fidayaan dhinaca Soomaalida, sida ay suhdimaha ugu soo fidayaan. Waxaa soo gaaray war ah in la leeyahay magaalada Jigjiga waxay ka mid tahay magaalooyinka ee kiilanka 4aad iyo kiilanka 5aad ku muransan yihiin. Waa wax cajiib ah. Horey baan uga hadalnay inagoo nool oo taagan ayaan diri dhaba aragnay xaaladdeeda, harar aanu aragnay sida gacanta nooga baxday, Nageyle, magaalada Liyaada Baabile, magaalada Liyaada Jinicsani, 442 gabole oo Soomaaliyeed ayaa maanta kiilanka 4aad ku biiray. Qofka Soomaaliga markaa haddii la yidhaahdo Jigjiga maanta lagu muransan yahay waa in dood maxkamadda sare la geeyo, waxa weeye dad baa dhalanteed u qaadanaya, laakiin waa arrin miiska saaran, arrin miiska saaran weeyaan. Haddii markaa xaaladdu ay sidaa tahay, qofka markaa deegaanka degan ee dhulka degan ee Soomaaliyeed ee haadaama deganay laga soo riixay, ee awaas laga soo riixay, ee hirna iyo dadar iyo dhulka laga soo riixay, ee haramaayo iyo hawaday laga soo riixay, ee harar iyo dir dhaba haddana maanta laysku haysto, ee haddana Jigjiga loo soo milixsanayo, waxa weeyaan markaa xaggee meesha la maamulayo waa xaggee? Marka qofka Soomaaliga ee siyaasiga ee warmaha tumanaya ama dee siyaasadda uu suudka u xidhay meesha uu maamulayo waa xaggee? Dhinaca kale Soon Liibaan baynu ognahay mooyaale waxa ka socda degmadaasi, Afdheer ayaanu ognahay waxa ka socda meelaha qaar, Jiidahaas iyo Soodimahaasi, Shabeelley iyo dhulkaasi waxa ka socda aynu ognahay. Marka dadka Soomaaliyeed, waxaan barnaamijkeeda kusoo gunaanadayaa, taladu mar bay shaqaysaa. Marka ay shaqaysana waxa weeyaan waa marka aad tamarta hayso, marka aad tamarta leedahay ee awoodda leedahay oo cududdaadu iyo tallaabadaadu ay wax tahay ayay taladu socotaa. Laakiin marka aad gabax noqoto oo tala dhigto oo aad awooddaadu yaraato, waxba tala kuma tarayso. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa dadka aaminsan inay wax noqon karaan oo madaxda ah, inay lala taliyo laguna taliyo inay ummadooda ka ridaan xaaladda maanta taagan. Barnaamijkeennii aanu u magacdarnay eelka gumaystaha iyo aramida taagan, oo eelka gumaystaha ilaa eel waxa weeyaan waa wax lagaaga tegay, waa xumaan, waa arami, waa uurkutaallo, waa caloliyow, waa boholiyow, waa daltabyo, waa dhulkaagii oo maqan, waa dadkaagii oo la laayay. Eelkii uu ka tegay markaa weli wuu nool yahay, wuu inagu dhex nool yahay. Qolaha maaniba markaa siyaasiyiin sheeganaya ayaa eelka gumaystaha beekhaamiya, oo xumaantii gumaystaha ayay maalin walba kalba dhan ula sumsumaan. Barnaamijkeena marka eelka gumaystaha iyo aramida taagan oon kusoo qaadanaynay dhowr qodob oo kala ah heykalka dowladeed iyo geeska Afrika iyo hirdanka qoomiyadda Soomaaliyeed, hiiradka qoomiyadda Soomaaliyeed,
dalka siyaasadda iyo ka maqnaanshaha maqaamka geeska afrika. Sawirka maanta ayaa suuriyadaada berri waa hubaal, sida maanta aanu u naallo ayaa berrina lagugu suuriyeen. Haddaad maanta weel dahabi ah wax ku cabto, berrina mid ka sii dahabsan oo ka qurux badan waa ku cabi. Laakiin haddii aad weel dalow dalow maxaa la oran jiray dalow daasad buusbuusantay oo daxlaysatay oo dheehi ka dhacay, haddaad wax ku cabayso dee mid kaloo daloosho baa wax lagugu shubay oo hoosta ka daloosho. Sawirkaaga maanta waa suuriyadaada berri. Marka maanta aday taladaada gacantaada ku jirtaa. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenni, waa anigoo Sofaa Brown. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad nagu soo gudbi karaysaan iro@gmail.com ama iro@hotmail.com. inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waa Brown idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. qof baa soo galay, qofkan nasiibku yeesho ugu dambeeya ka qabto waa ka go'ay. sidaasaan isku ognahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.